waxaa naga muuqda inaynaanu lahayn amni maai, inaynaanu lahayn amni keliya ma ahan amni bilaysh iyo militari, amni cunto iyo amni biyo ayaa jira. Waxaan u malaynayaa doodani inay tahay doodii ugu qorada badneyd ee golaha soo marta oo waqti intaa leeg la siiya. Ku raagi maayi wax badan baa laga sheekeeyey oo laga tatabtay arrimaha abaarta. Waxaan u baahanahay oo aan rabaa inaan iftiimiyo qodobo aan isleeyahay lama dul istaagin. Marka aan tacriif guud ka taabto mudana guddoomiye, abaarta aafooyinka dabiiciga ah ayay ka mid tahay. Aafooyinka dabiiciga ah waxaa ka mid ah casiirta, salaasilka iyo fayadaanaadka. Abaartu waa qayb ka mid ah aafooyinka dabiiciga ah. Inta aaf ee kale marka tira ahaan la isku daro iyo dhibaatada ay abaartu geysato, abaarta keliya dhibaatada ay geysato ayaa ka badan aafooyinka kale dabiiciga inta ay geystaan. Taa marka aan ka gudbo, waxaa guddoomiye wanaagsan, maadaamay abaartu tahay daahiro dabiiciya oo rabbaaniya oo marmarka qaarkood waqtigan xaadirka aanu joogno uu isbedelada cimiladu saameyn weyn ku leedahay. Isbedelada cimiladu markaa waxaa sabab u ah bani aadamka, sabab u ah oo shirkadaha waaweyn ee caalamka ka jira ee wax soo saarka waaweynka leh ayaa sabab u ah in isbedelo munaaqeed uu yimaado oo saameyn abaareed ay markaasi deegaan qaar ay ku habsato ku dhacdo. Magdhowna waa kolley haddii si cilmiyaysan loo shaqaynayo caalamka waaweyn ee shirkadaha leh shirar bay qabtaan, magdhow fara badan iyo taageerid fara badanba way u fidiyaan dowladaha abaartu ay ku dhacdo ama ay ka jirto. Taasi waa qodob. Marka aanu abaar ka hadlayno, mudana guddoomiye, abaartu wax ikhtiraac oo hadda abuurmatay maahane, waxa weeyaan intaa soo boqol oo sannadood uu bani aadamku noolaa waa xaalad jirtay uu caalamku si toos ah ay uga shirayeen oo shirar caalamiya uga qabsanayeen. Waxaa haboon maadaamanu nahay golo sharci dejin inaanu la jaanqaadno mu'tamaraadka caalamiga ee caalamku kaga shiraan arrimaha abaaraha, sida shirweynihii ugu weynaa ee caalamka ka dhaca abaarta ku saabsan waxaa u dhacay 2013-kii Jeneve, Switzerland-na ka dhacay. Shirkaasi waxaa ka soo baxay 10 qodob oo tilmaamaya siyaasadaha guud ee laga rabo dowladuhu inay ku dhaqmaan si ay ula dagaalamaan xaaladda abaareed ee ku wajahda wadamadooda. Maadaama aynu nahay dal madax bannaan, waxaa waajib nagu ah inaynaanu daairad mufraqa oo aan lahayn meel laga baxo inaynu ku meeraysanno, waa inaynu ka soo dheehannaa caalamka shirarka noocaas ee malaayiinta doolar lagu bixiyo ee culimada iyo siyaasiyiintuba maskaxda isku geeyaan ay ka soo saaraan natiijooyin wax ku oola. Tawsiyaadkaasi waxaan soo jeedin lahaa inaynu raadsanno shirarka caalamka ka dhacee tilmaamaya qaabka abaaraha loo waajaho oo uu Mareykanku ka mid yahay oo dowladda caalamka ugu waaweyni ay ka mid yihiin. Taasi waa mid waa soo jeedin. Waxa aan baaritaan ku sameeyey, waxaanu goobaynoo raadinaynoo abaarta kaga badbaadaya waa biyo. Biyuhu mar waxaad u malaysaa waalidkay iyo waalidka waalidkiiba iyo anigoo maanta ku garaadsadayba inaynu abaaruun mar walbaba aynu hadal hayno ay naga adag tahay. Waxaan ognahay adduunka waxaa ka jira waddamo dhulkoodu 99% uu ceegaagiyo baraf wax la yidhaaho aan lagu noolaan karaynin. Dadkaasi way ku nool yihiin, waxay ku noolaadeenna waa isticmaalka caqligooda iyo garaadkooda iyo cududooda ay ku keeneen inay barafka daris kula noqdaan. Annagoo dhul kulayl aanu degannahay, haddana abaar yar iyo biyo la'aan jirta ayaynu daris kula noqon weynay. Waa jaar wanaagsan baan leeyahay abaartu marka maskaxda laga shaqaysiiyo ayuu jaar wanaagsan abaartu ay kuu noqonaysaa. Waxaan baaritaan ku sameeyey dowlada jaarkeenna ah, biyaha cirka ka yimaadee roobka, mar haddii aynu weynay biyaha dhulka ku jira
ayaa waajiba inaynu baarano mudana gudoomiye hadaba qaabkeen lagu helaya biyaha dhulka ku jira siyaabo fara badan baa caalamka iyo dowladaha jaarkeena ay biyaha dhulka ku jiro ku baartaan si ay u helaan biyo dhulka ku jiro waxaan baaritaan ku sameeyey oo isbarbar dhigay qiimaha biyaha ceelka ee Soomaaliland laga qodayo inta uu ku fadhiyo masalan ceelka 300 mitir ee biyaha lagu gaarayo waxa uu ku fadhiyaa qiyaas ahaan mitirkii waxa shirkadahan biyaha qoda ay ku qaataan 300 ilaa 350 dollar halka dowladaha jaarkeena halka mitir lagu qaato 90 dollar taas waxaad u aragtaa damac fara badan in shirkadaha biyaha qoda ee waddankeena uu ku jiro u baahan in xal loo helo arrinka 300 mitir aad isleedahay maanta burca ka qodo 100 iyo wamaashaad bay kugu kacaysaa 300 mitir yaman aad isleedahay ka qodo ceel yaman ku yaalla ama masar waxa uu kugu kacayaa 720 dollar waa farq shaasica oo caqligu aan qaadan karaynin taasi waxaa sii dheer mudane gudoomiye in biyaha inta aan la qodin mitir ahaan aan la eegin shirkadaha biyaha baara raali ahaada shirkadaha biyaha baara ee ka horeeya inta aan ceelka la qodin calaa 2000 oo mitir oo qiyaas ahaan 2 kilometer shirkadaha waddankeena baara biyaha waxay qaataan lacag u dhexaysa 3000 oo dollar ilaa 7000 oo dollar halka caalamkan jaarka aynu la nahay 1500 lacag gaaraysa lagu qaato waxaa adduunkan ku soo kordhay teknolojiya casri ah oo satellite-yada caalamka ka jira loo adeegsado biyaha dhulka ku jira inay si toos ah loogu helo adoo maanta satellite adeegsanaysid waxaa dowladaha jaarka annagoo satellite adeegsanayna 2000 mitir lagu baaraa lacag gaaraysa 100 dollar waa adoo satellite adeegsanaysid maanta halka ka shirkad Soomaaliland biyaha baar marka ay isleedahay qalabka ay sidato marka aan soo baaron qiimeeyay wuxuu ku fadhiyaa 6000 dollar qalabka ay ku baarayaan biyaha ay ku helayaan laakiinse 200 mitir ay baarayaan waxay ku qaataan halkii mar 3000 ilaa 7000 dollar oo wax mas'uuliyad anagu naga saaran tahay in dib u sax dadka damaca iyo jashaca badan wataba inaynu xadeyno waxa weeye waxaan soo jeedinayaa oo ku gunaanadaya hadalay muddo dhexdaasa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay tiray in waqti badani uu Mareykanku dagaal u galay si uu u heli lahaa batrool hase ahaatee maanta la taagan yahay in waqti yaroo kooban Mareykanku dagaal ugu galo si uu biyo ugu heli lahaa dadkiisa waa Mareykankii adduunka maamulayaba saa u hadlaya waxaa naga muuqda inaynaanu lahayn amni maai inaynaanu lahayn amni kaliya ma ahan amni bilaash iyo military amni cunto iyo amni biyo ayaa jira taana waa ka aradanahay waa mas'uuliyad annaga nasaaran tahay oo u baahan in doorkeeda laga ciyaaro qarnigii 21-aad baanu ku jirnaa welina ma hayno oo biyaanu la meereysanayna aad baan